وريسي سنكاركا اغدار جيسو كوسيني تي في سومالي كيبل احمد مومي سيدو كميدا سياسيين تحليغان اوبان بحي لسيدة مشارحين تدور شادة مدحتيني مورد دونا حسب حاكم كالتلادة هاي كلمية اي واحو سيوين او دالي سلادين يسدو كلا مدح داقاميد ديغانان كسو جدا كونفور تارجيسي يسدو كلا قلبيت كغوبل كتوغدر او حليغان ولا اوغو بحي ديغانا دا غوبل دا قلبيت كغارحان غوبل كاودل واسيدة هادل كيسو ديغي المركز أركتو تحس بقرانه ورير دريا أما هذا يالدا كم يدرس ليه وارن أشي برونتي لكن وحي إنه حلا ليه أبا تحس بقدري عبد الرحمن ماكو مراعاة ليه قدومي أحس بقامر رجل صعد أبا وحليه قبيار ده هاد عدو قبيار ده هاد عدو لي سقو وحنا الكي برعاة ليه قبيار ده هاد عدو هذانا وحنا الكي أضيال أدرو بور متشوقو يكون عليه وحنا يقدر حج سعود بندونينا مركب وحسكو كي قبم ويدي een odayaashana doonaya cod doonaya oo leh cod baan kale oo rabnaa oo musharaxa xisbiga wadanaan u raadinayna iyo xisbigi wadanaan u raadinayna oo galxij isbaanayle iyo abdirahmaan raay cidow la socdo leh caqabiyado hadhaxado oo talabada soo isku kay qaban weeydi labada marka waxa uu diinayo kulli shacab gariis waa leeyni bal hada jawaabta isku eegano marka ay leeyihiin hadhaxdo qabiyaladu iyo marka odayaasha abdirahmaan dirayo ma marka odayaasha wadiray waa leeyahay ma marka qabyaadu hadhacday leeyin bi waalayeen marka taawrta iyo kan dhaafto nadiya leeyda sidoo kale axmed muumin saad dambal taasi uu diray marxuum ku geeriyooday socdaalkii ugu dambeeyay masuuliyiinta xisbiga wadani ay ku tageen deegaanada dhanka galbeed ee Soomaaliland isagoona xisbiga ku dhalilay in inta badan ay abaabulaan dhalinyaro kacdoon sameeya marka xisbiyadu ay tagayaan gobolada kala duwan ee dalka dugsiga saru fontiri ahaa waan ka xumahay runtii xabada ku dhacday ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay wax la ismariyay in Ilaahay ka siiyo duurkii horena waxa ku geeriyooday nin gaari ka dhacay shil gaari wasta ah isagana Ilaahay naxariis jannada Ilaahay ka waraabiyo labadooduba runtii waa mushkil weyn waana wax u baahan in laga taxadiro ciidamaduna waa inay qoriyooga iyo ilaaliyaan marka meelaha marayaan xisbiga wadanina runtii de kulmiye uu maraya uu tagaya gobolada ciidna way tagaysaa laakiin wadani mushkilada ugu weyn haysta waxa weey mar walba waa in calaamada xisbiga kale xisbiga kulmiye uu doonayo ama joojin jarjaran ama guban inta badan dhimashadu waxa ka dhacaysa dibaalinta dhawada calan kulmiyaaba ay doonayaan inay dejiyaan dibna taageerayaasha kulmiyeeyay way diidan marka taas kulmiye isku hormaad ka keenaysa marka waxa waa doorashada waa la geliya tartan baa xoro oo xalaal iyo rabnaa inuu dalkan ka dhaco marka waxaan ku boorinayaa xisbiga qaranka waliba xisbiga wadani waxaan leeyahay doorashaynu gelinaa xor oo xalaal waa la tartamayaa xisbi walbana taageerayaasha soo bandhigaya marka waa inay nabadgelyo waa inay wada ilaasanaa doorasho xor oo xalaal oo nabadgelyo inoogu dhacday insha Allah rajayna kuushuna cidda ay raacayso cid gacanta Ilaahay ku jirto Ilaahay ugu yahay laakiin xisbi walba uu ugu dadaalayaa dii Allah axmed muumi saad waxa uu sidoo kale ifafaalaha hor la ka bixiyey codadka doorashada ay heli doonaan musharaxiinta xilligan u banbaxay dhisidooda ee xisbiga talada haya kulmiye wardi doonaa runtii horta anigu waxaan wadnaa musharaxiin ruga cadaaya muuse biix cabdi oo taariikhdiisa iyo soomaaliland aad looga garanayo iyo cabdiraxmaan siilic iyo 7 sano madaxweyne ku xiga soo ah haddana imika oo diyaar ah inuu doorashada dhamaan ka qayb galo runtii anigu xaraashiyan wadnaa xaraashku waxa la yiraahdaa dee beerli haddii tahay dibida marka dimuud badan beerta lagu qoraba xaraash la ilaada marka anigu waxaan wadana musharayn xaraasha oo runtii samcad iyo karaam badan Soomaaliland kule waxaad ka arkaysaa taageerada xisbiga kulmiye meel kasto aan marino muujado iyo dadku noqdaan mid kale anigu baabuurta dee Muuse baabuurta ma raacay markuu dadka dhex marayo dadkiisu dhex socdaa oo lugeynaya wali Ilaahay imika Cabdiraxmaan isagu baabuur buu fuulayaa oo dadka baabuurta ka salaamaya laakiin Muuse uu lugeynaya marka rabitaanka shacabka waa la garan karaa doorashaduna way xaqiiq wax yar baa ino aray anigu 100% inuu xisbiga kulmiye soo baxayaan aaminsanahay waayo taageerada goboladan ku hayno ayaan aad u qiimeynayaa gobolkan kasoo jeeday awdo loo kale runtii inkastoo gobolada oo dhan badan aanu hadda u simanahay laakiin gobolka awdana kasoo jeedo majority-ga soo saaray runtii tahay waa kulmiye runtii halka dad baqdimo ku jirta xisbiga mucaaradka walaa wadani dad wadan waa uu shanjirsaday kulmiyeen wuxuu jiraa dhowr iyo toban sano marka horta waxaan la xisbiga mucaaradka ee wadani horta waa inaad aamintaa kumishka doorashooyinka iyo taageerada Soomaaliland ku leeyahayba runtii kushubashay waxaynu u imanaynin hadda imika wal isdiiwaan geliyey waxa lagu codeynayna waa kaarka lagu codeynaya shaqsi kastaba marbuu geliyaa kaarkiisu ku codeynaya marka wax kushubasho la yiraahdana runtii waa ma inayna jirin احمد مومي سيد هره واحد او غمدايد مسؤولين تي حزبك معارض كوداني يد هذا سوين او دليليسو سو كلا واحد سواحد قدامي كوخيغين كي كوباد يسراكيشي اساسي حزبك سيدد بدو تاغي مانتا حزبك كلميات كوبيرتي ادو واحد بدن تبني حزبك كوبيرتي كلميه رجينت لك بد كقبتين حل كالميدا ابو ميدو دو ابو ميد كسريبا اد كقبت حليغان
بسم الله الرحمن الرحيم هذا سؤال هذا وين أكسنوتي حسب كل مية وكبيري قف كنا معناها سياسة دون ما هذا هذا قدومي كحين كواد هاي يعني حسب كلها تكتين قدومي كحين كواد نورتي كان نقطة لكن هذا ما حكم ده هاي هو جان كسر حسب كل مية ده سياسة دون واحدة ما نسمها وحن كل جوينا كل هالكي كرسي جهورين هكا وكاي حسب كا ودنا ما كان معرض كا كراس لم يدعم كوا كسر يعني إن شاء الله دي ليلة إن كل مية كقمن دون هذا فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفي عالمي جسوم علي كيبل مجال الدرجيسة.